wasaaradda arrimaha gudaha dowlada federaalk soomaaliya ayaa ku baaqday in la joojiyo dagaalbeeledyo ka socda deegaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya ha yeeshee wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya xildhibaan saadaad caliyow ayaa ku baaqay in si deg dega oo shuruud la-aan loo joojiyo dhammaan colaad beeledyada ka taagan deegaanka diinsoor burha kaba baraawe iyo qoryooley oo ka tirsan koonfur galbeed ee soomaaliya wasiiru dowlaha waxa uu si gaara u codsaday in la badbaadiyo dhiiga shacabka walaalaha ah ee kuwada dhaqan deegaankaas waxaana uu maamulka koonfur galbeed ka dalbaday inuu dhibaatadaasi ka hortago islamarkaana si deg deg ah wax looga qabto waxa uu hoosta ka xariiqay xildhibaan saadaad wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha in dowladda federaalk soomaaliya ay diyaar u tahay in kaalinkeeda ay qaadato sidii maslaxad iyo nabad loo dhex dhigi lahaa dadka walaalaha ah ee dagaalamaya bismi illaahi raxmaan iraxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu cala umuuri dunyaa waaddiin amaa bacd anigoo ah wasiir dowlaha arrimaha gudaha federaalka iyo dibaeshadiinta soomaaliya waxaan halkaan baaq nabadeed ugu darayaa qaar ka mid ah deegaanada ka soo cusubanaaday di beryahaan dagaal beeleedyo kala duwan waxaan rabaa halkaan anuo ka faa'ideysanaya fursadan inaan gaarhsiiyo deegaamada qaar ka tirsan ee koonfur galbeed soomaaliya oo dagaalada kasoo cusbanaaday baryahanba dagaale ka socdeen barakac iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan laga soo sheegayay waxaan rabaa degooyinkaas anoo raba inaan magacaabo waxaa ka mid ah degmada baraabe oo laga soo sheegay isku dhac beeleedo inay ka socdeen degmada buur hakaba degmada qoryooley degmada dinsoor iyo degmada waloweyn intaasba wararka naga soo gaaraya baryahan ma aheyn warar fiican waxaan ugu baaqaynaa ugu horeyn maamulka koonfur galbeed soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha inay doorkoodii hogaamineyd ay ka qaataan dadkaasideegaankaas deegaanadaas kala duwan aan soo sheegnay inay dhexgalaan dhiiga joojiyaan ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wasuxlu kheyr in la heshiisiiyo in la heshiiyo dadka la heshiisiiyo dadka laisku keeno dadka la walaaleeyo ayaa kheer ah nabigeena aa calayt salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay man kaana yuumin billaahi wlyowmi alaaakhir falyaqul khayran ow la yasmut dadka waxaa la rabaa oo ehelka la ah dadka dagaalka ka dhexeeya inay wax kheyr iskugu sheegaan dadka iskugu keenaan ma ahan dadka inay kala geeyaan dadka dagaalamaya oo deeganada aan soo sheegnay ku dagaalamaayo ilaahiy subxaanah wa tacaala ayaa meesha ku abuuray dadkaan dad wiligood isa degnaan jiri waaye dad doortay ma ahan iyaga isuma dooranin inay isla degaan ee ilaahay subxana wa tacaala dhulka ku ad abuuray si ay u kala tagayaan ma lehan colaadda iyo naceebka unbaa ku badanaya ma ahane dadkaan sina dadna ofqabiilna qabiil ma ka adkaan karo qabiilna qabiil meeshuo dega ma ka barakicin karo waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka ah oo dadka dagaalamaya deegaanadooda ku sugan inay dadka ku baxaan ina dadka heshiisiyaan odayaasha dhaqanka ee culamaa udiinka waxaan si gaar iyagana ugu dardaarmayaa inay dadka ku baxaan dadka heshiisiyaan hesiiska ayaa wanaagsan anagna wasaarada arimaha gudaha federaal dibhoshisiinta waxaan qeyb ka nahay mandetekeena ku saabsan arimaha dibhoshisiinta inaan idinka caawino farsamo hadea lahayd dadkaasi loo gaari la adahadb inaan garab idinka siino dcaawa rajeynnaa maamulka koonfur galbeed iyo wasaarada koonfur galbeed sidoo kale waaanka rajeyn doorkooda hogaamineed qaataan annagana garab baa u nahay ilaahay subxaana wa tacalaa waxaan ka baryaynaa bil ramadaan aan ka soo baxnay oo aaaad u khayr badan ducadeenna iyo kiyaamkeenna iyo soonkeenna ilaahay inaa noo aqbalo dadkaasna ilaahay subxana wa tacaalaa raxmad iyo jaceyl iyo heshiis inuu ilaahay dhexdhigo cabduqaadir maxamed c b a muqisokani waa bremier waled lacag ugu dirsaaiibkaaga uga adeego mل kasta ku bixi biilaha udir han lagaga soo diro meeل walba ka maamulo akooنkaaga iyo kaarkaaga premiar bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloaada dhaaale remer wl